qaar kamida ganacsatada iyo sidoo kale maamulka gobolka Kiiran iyo baladweynaha xarunta gobolka Kiiran ayaa ka qayb qaadanaya dhismaha wadada isku xirta gobolada dhexe ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Kiiran iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada baladweynaha ayaa ka hadlay madasha dhismahaasi uu ka socdo isla markaana hay'adaha sidoo kale wax garad qorba joogta gobolka Kiiran ka soo jeeday ka codsaday in ay qayb weyn ka qaataan dhismaha wadadani. tan oo baahidii nooga maarmi waaye in gaadiid uu dhowr iyo labaatan ashig naga taagnaa meesha la yidhaahdo burjada ciinta ama luuq jeel iyo magaalada meel u dhexayso meel ay soo mareen ay waayeen ganacsiguna magaalada baladweyne waa sentraal waqooyigana waa ku xirannahay dekedaha waaweyne boosaasi berbera koonfurta soomaaliyana waa ku xirannahay gaadiidkaasi marka intuu meesha ku cadibnaa khasaare badanaa ka dhacay meel lasoo marsiyaa la waayey wadadani marka sida lagu celceliyo loo sheegay waxa halbowle u tahay isku xirka gobollada baay iyo bakool iyo gobolka banaadir ama koonfurta soomaaliya waxay muhiim ahayd in ganacsigii in muddaaba naga maaragtay naga maqnaa gaadiidka u dib noogu soo maro haddeer waa dhig joojin wadadan wadooyinka haddaan balqaad ku haysano in laami laga dhigay ka mid tahay faliila alxamdu haddeer 10 kilomitr oo halkan ka bilaabanaysa burjada ciinta la yidhaahdo ilaa ejenta ku disho proseskeeda socdo ballanqaadkeeda haysanaa ka hor marka inaan hadda gacmaha iskor saaranno oo gaadiidkeenna meesha taagnaado ama halkan badeecadeenna ay ku khasaarto waa u adkaysan weyne abaabulkii ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo qaybaha kale ee bulshada dadka reer baladweyne awalba ay beryahan dambo ku soo caanbaxeen ee aan howlihii hore ku soo qabsanaa laga galay maanta waa maalintii sideedaad oo meeshaan shaqada ka socoto inta hadda wadada si toosa wax looga qabanaya waa 3 kilomitr laakiin baahi ka badan ay jirto ilaahay baa mahadda iskale waxaana ku mahadsan dadka reer Hiiraan dadka reer Hiiraan waxaan u maleynayaa maanta ma aha wax la qiimeynaayo waxaan haysanba maanta waxaan qiimeynaynaa waxa naga buuxa iyo xoogga nagu jira iyo hamigeenna maanta la qiimeynaa maanta meel fiican maraynaa waxaan rabaa marka inaan uga faa'iideysto fursadan wadooyinku waa wadooyin halbowle u ah magaalada baladweyne ganacsigeeda magaalada baladweyne mar horena waan sheegay waxaa soo gashay 6 waddo oo isku xirta soomaaliya qaybeeda kala duwan itoobiya iyo kelinka shanaad soomaaliya bari waqooyi galbeed koonfurta soomaaliya baay iyo bakool wadooyinkaas marka mid waliba markay kusoo dhamaatay magaalada baladweyne xaafad xaafadaha ka mid ahay soo gashaa halkaasi ka soo gashaa haddeer xaafadda hurdaag qayb ka mid aha wadadani waxay u ahayd halbowl dhankan kale Hiiraan kaga baxda hilaac wadada kaga baxda suuqa huruwaaye weyn marta halkaa ilaa iyo qurac jooma tagta xaggana ilaa itoobiya u aad xaggana webiga jeemkiisa marta soo gelista magaalada ay soo gelayso iyada laftirkeedu wax ka qabasho ayay rabtaa dhulkii biyuhu burburiyeenay ka mid tahay inaan jaaniskeedii fursadeeda siinaan rabnaa waa dhihi karaa in xaafadda hurdaag ama xaafadda hilaac sida xaafadaha kale laysu abaabulay inay ganacsatada iyo dadka deegaanka iyo maaragtay dadkaasi is abaabulaan insha allahu haddii ilaah ka raali noqdo aan tan gacanta ka qaadno waxaa noogu xiga inaan xaafadaasi wadada dhex marta wadooyinkaas farlibaax iyo isku xigeera magaalada baladweyne sida farmajabaale wadada kasoo gasha inaan ayadana dhibaatadii gaartaa u istaagnaan rabnaa waxaan dhex taagannahay dhabbaha loo yaqaano burjada ciinto dhabbahan wuxuu isku xiraa magaalada baladweyne iyo bakool iyo muqdisho jidkan waa jid aada muhiim u ah dadka reer baladweyne noloshooda inta badan ay ku tiirsan tahay safaradoodana ay ku tiirsan yihiin jidkan hadda maanta dhex taagannahay waa 5 kilomitr oo la dhisaayo jidkan waxaa iska kaalmaystay shucuubta magaalada baladweyne ganacsatada maamulka saxaafadda lafteeda bulshada rayidka dhammaan dadka reer baladweyne ayaa gurmadkan u sameeyey inay jidkan la dhiso kan hadda maantan taagannahay
soo marnay oo ka horeeyay ku xiga asiga jidka isku xiro xaafada Howlwadaag iyo Buundaweyn oo loo yaqaan ayadan meesha la dhisay Gibirlaaba ama Buundada la yiraahdo Doonsubagla waxaa ku xigay ayadan la soo bagay Buundaweyn Buundadii taqaana Buundaweyn oo ayadan ay go'an waxaa ku xigay oo la soo dhisay jidka isku xiro ceel jaalla iyo inta u dhaxaysa magaalada Buundada taqaaniin oo la dhihi jira Nuur Xawaad oo biyaha si toos ay u gooyeen dhismahaas waxaan kasoo bilownay ceel jaalla meesha loo yaqaano Baradhada dadka reer Baradhada waa yaqaaniin halkaas ayaan kasoo bilownay waxaa lagu keenay Goodir aqaayada Goodir meesha loo yaqaano oo bartamada magaalada gudaheeda ah waxay u dhowdahay isteeshiga magaalada Badweyne ay u dhowdahay meesha hadda jidkaas lagu celiyey meelo badanaa jidkaas ka go'ay Buundadana gebi ahaanteeda waa go'day ilaah subxaanahu watacaala ayaa maxa u ahay masalaxada iska lahaaye biyahaas xoogoontaas leegyahay gebi ahaan magaalada baabiyey weli waxaan ku jirnaa deeqdii dadka la siinayay iyo deeqdii jidka lagu dhisayay jidkan deeq naga ma soo gaaran dibadda balse waxaa dhisaayo ganacsatada dhallinyarada haweenka maamulka looma kala hirin leenahay jidkan asiga ah maamulka uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin uu hogaaminayo wuxuu la dhashay biyo guddoomiyaha gobolka wuxuu la dhashay biyo biyaha loo yaqaano biibaxadi wuxuu ka bilaabay dhismihiisii biibaxada dhexdeedii iyo deeqdii dadkii iyo dhismihii asiga iyo tiimkiisii oo heer gobol iyo heer degmo waxaan leenahay waa beexaaw biyo ku dhashay la yiraahdaa dhismihii waad arkaysaa sidii uu u socdaa wadadani waa wado isku xirta Baladweyne iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa mid inta badan baabuurta ay kala kulmaan deeqooyinka hay'adda maxamed toon ciraaq idaacad wararka telefishinka caalamiga star Baladweyne.